guddida qurba joogta beelaha marodi jeex saaxil iyo togdheer ayaa saddexdii bilood ee ugu dambeeyay qabanqaabinayay jirweynaha beelaha dega marodi jeex saaxil iyo togdheer 22kii bishii 9aad ee sanadka 2022ka ayay ahayd markii shir ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay shirka beelaha ciise muuse lagu qabtay hotel mansoor ee magaalada hargeysa shirka oo ay ka soo qayb galeen salaadiin cuqaal aqoonyahan xildhibaano hore siyaasiyiin iyo mujaahidiintii oo hormuud u ahaa ibraahim xuseen cabdilaahi dhegaweyne ayaa waxaa shirkaasi lagaga dhawaaqay guddida qamaqaabada shirweynaha beelaha ciise muuse guddidaasi oo waftiyo ugu baxay gobollada saaxil daad madheed iyo togdheer iyagoo wacyigelin ugu tagay bulshada gobolladaasi 30kii bishii 9aad ee sanadka 2022ka ayay ahayd markii xukuumadda madaxweyne biixi ay ciidamo dul dhigtay hotel daalay magaalada burco oo loo ballansanaa in lagu qabto shir wacyigelin ah oo ay guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha ciise muuse ay ugu qabanayeen wax garadka iyo aqoonyahanka beesha oo xukuumaddu is hortaagtay 19kii bishan 10aad 2022ka ayay hargeysa ka amba baxeen guddidii qabanqaabada shirka beelaha ciise muuse oo loo qorsheeyay in lagu qabto deegaanka laasa dacawo iyagoo sii qaatay waraaqda ogolaanshaha shirka ee wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kaayin axmed oo qoray si mas-uuliyiinta gobolka iyo cid kasta oo ka shakida ay u tusaan waraaqda ogolaanshaha ee xukuumadda madaxweyne biixi ay u ogolaatay inay beesha ciise muuse ay qabsadaan shirka danahooda kaga wada hadlayaan waxaana u caddaatay in xukuumaddu gebi ahaanba diidan tahay qabashada shirkaasi diidmadaasi kadib guddidii qabanqaabada shirku waxay dib ugu soo laabteen magaalada hargeysa kulamo wada tashiya oo ay hormuud ka ahayn odayaasha dhaqanka siyaasiyiin mujaahidiin iyo guddida kulan global ayaa hargeysa iskugu yimid waxayna isla garteen in guddi loo diro madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi kuwaasi oo kala hadla sababta ay xukuumaddu u diidan tahay shirka madaxweyne biixi ayaa shardi kaga dhigay qabashada shirka in loo dhammaado oo guddidii wakhtigoodii dhammaaday ee dan iyo duco ay ka qayb ahaadaan shirka taasu oo ay ogolaadeen guddidii qabanqaabada shirka qasriga madaxtooyadana lagu ballamay dabayaaqadii bishii 10aad ayaa madaxweyne muuse biixi cabdi waxaa la fadhiistay guddiyo ka kala socday guddidii qabanqaabada iyo guddii ka socotay dan iyo duco oo madaxweynaha hortiisa ku garnaqsaday dood dheer kadib waxa uu madaxweyne biixi soo jeediyey in si wada jira loo qabto shirka oo laba guddii loo saaro kadibna shirka ay wada qabtaa waxaa halkii lagu go'aamiyey guddidii labada dhinac ahayd ee loogu talagalay inay shirka ajendiisa iyo qabanqaabadiisaba hagaan maalmo kadib ayay labadii dhinac iskugu yimaadeen shirar lagaga wada xaajoonayay balse intaba waa lagu kala kacay kadib marka ay guddidii ka socotay dan iyo duco ay ku adkaysteen inay wax kasta iyaga loo daba fadhiisto taasina ay meesha ka saartay in shirkii la iclaamiyo iyo in kulamo dambe la iskugu yimaado maadaama uu kulankii hore lagu kala kacay warar xogogaal ayaa sheegaya in guddida ka socota dan iyo duco ay si toosa ugu xidhan yihiin wasiirka howlaha guud cabdilaahi abokor oo kula talinaya in lala meeraysto guddida qurba joogta iyo wadayaasha ku wehelinaya si ay iskaga daalaan wararka qaar ayaa sheegay in ay kooxda dan iyo duco ka socota isla garteen in lala meeraysto si tigidhada iyo lacagtuba uga dhammaato guddida qurba joogta oo intooda badan ay soo goosteen isla markaana wakhti cayiman ay soo fasax qaateen kuwaas oo u badan ayay yidhaahdeen qaar aan la haysan dhaqanka iyo siyaasadda dalka waa sidaa isku raaceene khilaafka cusub ee labada guddi ayaa salka ku haya siyaasiyiin dana gaara leh oo adeegsanaya guddida dan iyo duco oo u arkaya inaan xilligan la qaban karin wax shira geesta kale waxaa keenay shirarka wadayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanka beelaha ciise muuse ayaa la sheegay inay tahay tabashooyin ayaa la sheegay inay tahay tabashooyin badan oo la xidhiidha saamiga ay ka heleen xilalka dowladda 28kii bishii oktoobar ee sanadka 2022ka ayay ahayd markii shir ayo katashi oo ay yeesheen dhallinyarada iyo aqoonyahanka beeshaasi ay ku soo gebagabeeyeen hargeysa oo ay ka soo saareen qodobo ay ka mid ahayd in ay cambaareeyeen farafarayntii sandalada guud ee beelaha subeerawan oo la sheegay inay madaxtooyadu ku lug lahayd in sandalada guud lagu xadgudbo isla markaana qaab inqilaab ah suldaan cusub loo sameeyo arrintaas oo ay dhallinyaradu si cad uga gilgisheen sidoo kalena waxay soo saareen dhallinyaradu in dhammaan saddexda xisbi qaran ay u siman yihiin qof kasta oo xil munaasiba kala yimaadana la taageerayo